xogeeyaha fulinta dowladahuose degmada oodwine cabdikani axmed ibraahim iyo xildhibaan xamsaar guruug ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada odwine ayaa safar khaatay muddo la xishaa uguababaxay deegaanada hawdka gobolka dadmaredh safarkanu ujeedkiisu daaranaa dardargelinta cashuuraha iyo dabargoyinta dhuuxusha oo afa ba-an ku haysa deegaanada gobolka daadmaredh deegaanadii ay safarkaasi ku soo mareen xildhibaanka iyo xogayanu waxaa ka mid ahaa deegaanka xaaxi cabdi faarax raalo qoodhof qudhackudle balliga cas baarcad jinyalaaye balli maxamed faarax mullaaxo iyo degmada rebad khaatimo waxaana xogayaha iyo xildhibaanku deegaanada ay marayeen ee kala duwan kulama la qaadanayeen bulshada deegaankaasii muhiimadda ay u leedahay cashuur bixintu biyo faa'iidada ugu jirta inay cashuurta bixiyaan geesta kale waxaa xildhibaanka iyo xogayuhu howlgallo lagu dabargooynayo shiddada dhuxusha ay ka fuliyeen deegaanada kala duwan ee ay marayeen howlgallo isugu jiray habeen iyo maalin ayay xildhibaanka iyo xogeeyuhu ku burburiyeen in ka badan labaatan goodo ay dhuxushu markaasi ka baxaysay iyo dhowr iyo toban gooboodoo loo diyaariyey in isla markaas <muchas> iyagana laga shido dhuxusha waxaana xogeyaha iyo xildhibaanka oo kaashanaya bulshada deegaanku si ba-an u burburiyeen goobihii kala duwanaa ee laga shidayay dhuxushaasi iyagoo tallaabo ka qaaday islamarkaasina amaamiil duldhigay dadkii ka garacsanayay dhuxushaasi iyo baabuurta qaada xildhibaan xamsaar guryo xoogaeye cabdiqani axmed ibraahiim oo ka hadlaya arrintaasina waxaa hadalladoodii ka mid ahaa todobaadkii u dambeeyey waxaanu wadnay howlaha dardargelinta canshuuraha iyo la dagaalanka dhuxusha oo deegaanka farabaas ku haysa isla markaana aanay macquul ahayn waxyaabaha indhahaagu arkayaan oo dabka imika inaga baxaya ee gubanaya dhirta lagooyey qoyanee ku taalla aynaan maanta tilmaami karayn geedkiioo noqday geed lagu qayilayo iyo mid loo gubayo

talaabo hacigawaaaa dhibka ugu badanka gubayaba waxaa ka daranka gaariga noohadaa wata ee intuu gaarigai yarsbsida hargeysa ka imanaye bacaa iyo sita lacagta yar hawlgalkaas aanu wadnay muddada shanta cishaa sidaa xoayuu sheegay waxaanu ku gubeynay godad noocaasoo midhan oo dhuxulaho dhir qoyan geedkii sare e weynaae qoyanaagunta laga maray la gaagaabiyey kii hoosena lagu bishlay oo lagu shidayo oo qoyanaa dhulkii wadinaarkkii sarena waa aliiloose waa la mariyey xaaladan mid lasii eegan kara maaha sidaa darteed kuma filo wasaaradda waxaanu markaanu ogaanay inaanay wasaaraddu ku filen wasaaadu ka ballaaran yaha maadaama gobolkka balballaaanyahay isuduwihii iyo wasaaraddii deegaankuba ay ka shaqeynayaan hadiyo habeen gubayaan annakuna inaanu gocan ku siino maadaama aanu nahay golihii deegaanka iyo xildhibaanadii in arrintaas